كل وناكسن داوديال كن سر وذا برامج كوركي وجودن بيء سوماليا قد بدأ عن حل جان دين هنا نوحة جوا وين وركي وجودن بيء إذا مدى إثيوبيا أو رغرغة أيضا أو داندانسي أقبل لعبي جودة هذا الكنا سوماليا يمدحون حس شيق أو كل علا إن أطلابا أذكى قادة حكومة أبي أحمد أو ديار أنه قن يسمر كان دجال رجل وزراء سوماليا حمزة عبد برة أو مانت صار فرين على الله ورلما فلان هنا كسو صاري حساد سومالي إثيوبيا حل حال كملح وسي جاريو وزيرك الدفاع عدل كأنه هيو أو ضد كسوماليات كرالي جريي هذا الكي جفك كلاها إكسو يري مدحونا كونفرج البيت عبد عزيز لفتجران يساقو أو كده بتجي ورر كاس مدام أو وزيرك كسو جدا كونفرج البيت يوم مدحونا حس شيق ومريكان كده البدي حال أرين كديب كلن أولي شيء سراكيل أمريكانا وده بدأ زي يانو كوفا فهين دونا برمش كنا إن شاء الله فضلا ده وده مقال كلا إكسار سيدو كلا سيشر جريلا نسي وداك صاحب ده كلا يكوكو جرب راح بلشدة أديا ديا دوم هتسنتين إنه كوب اللون ورر كنا إذا ما دقيتو بيا أيا لغو سو ورم يا إن أي دغدغة قيم من التركة ودا عن قيبة كم إذا وده هدل كنا يجو أو ودا دان دانسي متكي ووينا إذا ما دقيتو بيا كوسو جن وده سومالي أيا باللعبي دغدغة قيا علوس waxaan la soo sheegayaa in ay la wareegeen dhamaan garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo garoomada muhiimka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay saldhigteen ayaa waxa kamid ah kuwa degmada Luuq Doolow iyo Baardheere talaabadan ayaa imaaneysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in dawladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in kumanaan askari oo markaasi ka socda Masar lagu bedelayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Soomaaliya iyagoo oo jooga inta badan gobolada xuduudda la leh wadanka Itoobiya ayaa haatan kalsooni ka haysta maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubaland kuwaas oo horey si aad uga soo horyimid in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanadooda xilli ay shaacisay dawladda Soomaaliya in aysan sii joogi doonin dalka hadii aysan ka laaban isafgaradkii sharci darrada ahaa ee Soomaaliland ay la galeen talaabadan ayaa daba socota mid horey dawladda Itoobiya ay ciidamo badan oo gaashaaman ugu soo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya xilli ay meel xasaasi ah marayso xisadda u dhaxaysa labada dal tan ayaa sidoo kale imaaneysa maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saaxatay heshiis military kaas oo 10 kun oo askari oo masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee soo socda dawladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee nabad ilaalinta maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qaranimadeena bedelkeedana ay u galayaan ciidamada markaasi ee Masar daqdaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari kara xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya taas oo salka ku haysa isafgaradkii Soomaaliland ee badda kaas oo Itoobiya siinayay ogolaansho si kastaba ha ahaatee xaaladda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobollada dalka ayaa waxa ay tahay mid si aad iyo aad ah dadka Soomaaliyeed ay isha ugu hayaan laakiin si dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sameen la ku dhac iyo in ay ku dhacdo oo ay ku dhiirato in talaabo cad ay ka qaado dawladda Itoobiya laakiin siyaasiyiintu waxay leeyihiin dawladda waxay ka dhursugaysaa wajiga saddexaad ee kama dambeysta ah ee wada hadallada la doonayo in lagu heshiisiyo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya kaas oo toddobaad kadib ka furmi doona magaalada Ankara ee dalka Turkiga isku soo wada duub xaaladda labada dhinac ayaa waxay tahay mid adag iyada oo dhinac waliba uu dhinaca kale markaasi iska ilaalinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta qodobad ka jeedinaya magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan ciisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya Xamse ayaa daboolka ka qaaday inay ka go'an tahay difaaca qaranimada Soomaaliya isagoo ku booriyay shacabka inay ilaaliyaan wadajirka iyo madaxbanaanida dalka ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay doonayso laba jid midkood in ay xoog ku qaadato badda Soomaaliya ama in la hirgeliyo heshiiska ay la galeen Soomaaliland waxa uu yiri Itoobiya waxay rabtaa in sidii ay u saxeexatay MOU-ga loogu daayo ama ay xoog ku qaadato taas wax aan ahayn ma jirto Itoobiyaan halkaas ayay taagan tahay waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta Masar oo xiisada sii kordhisay wuxuuna hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay xaq u leedahay inay iskaashi la sameysato dal kasta oo dan u ah dadka iyo dalka xaq baan u leenahay haddii aan Soomaali nahay haddii aan dowlad kale u tagnay oo carbeed oo aan dhahnay annagana caawiya oo ayna dhaheen waan idin caawinaynaa macnaheedu ma aha
إن أن كدولين الدولة كله أيو هذا الكيسكوس يدري رئيس الوزراء الجمهورية ده. وقدم بينو حاوسي حوغنو دليلي سياسيين وشيغي إني بلشد إسكور كين أيان سلامر كاسنا إمرين حوابين أيان أرين تبادة أو تلمامي إن واجبك كوباد أي تهي إن لدفاعو وحاوسي دو كالفرين أو درال شباب يساغو أو شيغي إني جوجيان ليغا دادك سوماليات أو شيغي إن أي هوري أو درغين وحا أو تلمامي إن أي تهي إن أي جوجيان ليغا أي مركاسي سيدا شرع درادة أو دادين أيان جست كلا وزيركا جشنجة حكومة الصومالية أما وزيركا الدفاع عدلكا أها وسي أدق وجوابي هذا الكي كسويرة مدحينا كونفرج البيت عبد السلف تجرين وزير جامع وجوابك بحي هذا الكي عبد السلف تجرين أها إن شاء الله تنكي حلوان إيتو بيتاجر أي لم يديه إن أسوائل أيات المامي إن أسوائل أي تهاي أستان جوبنيمو ومدن إن لا شرفه ما دام أي تهاي تاريخ أي لا يدعي أمة الصومالية sidoo kale waxa uu fariin u diray shacabka Koonfur Galbeed ee u banaanbaxay Itoobiya wuxuuna ugu baaqay in aanan loo hoosaasin isla markaana ay iska ilaaliyaan cadawga markasta ay awowayaashood ee markaasi ka dagaalami jireen iyo in ay iska ilaaliyaan arimahaas wasiirka waxa uu ka soo jeeday Koonfur Galbeed laakiin se Koonfur Galbeed si xun ayaa looga taageeraya Itoobiya ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay saraakiil Mareykan ah waxa uu kula kulmay garoonka diyaaradaha Aden Cade waxa uu kala hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan istaraatiijiyada dagaal ee dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii Mareykanka uu taageero xoog leh u siin lahaa dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaha guud ee ciidamada Afrika ee Mareykanka ayaa uu la kulmay waxaana ay ka wada hadleen sidii dhinacyadu ay wada shaqeyn xoog leh markaas u dhexmari lahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu dib u howlgeliyo dagaalka ka dhanka al shabaab walow dagaal midkaasi ka daran uu haatan ku jiro ama guud ahaan ummada Soomaaliyeed ay ku jirto oo ah Itoobiya guud ahaan intaas ayuu ku dhanyahay wararkeena intaanu markala kulmi doono waxaan idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo bishaara muhiima ma la jeceshahay naftaada caruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa ka caawin doonta helista dalku galka Masar iyo fudaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadiyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iideystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxaa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Saudi Arabia oo si degdeg ah lagu soo saarayo sidoo kale xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay naga shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaan u haynaa fursado kale oo muhiim ah haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kan ah +25 25 15 15 17 ama +21 21 23 37